xuquuqda hadaan difaacin kari weyno xuquuqda xeerku nasiye hadaan xisbiyada mucaaradka nee hadaan difaacin kari weyno xuquuqda shacabigaana ma difaaci karno ta doorashadana ma difaacin karno xukuumadeenu ama mas'uuliyiinta ka tirsan xukuumadu dhowaanahanba waxaad moodaa inay jahwareer iyo dawakhaad iyo faham khaldan ay ka qaateen qaraarkii maxkamadda iyo xeerfoodhiin 2012 haddaan gudagaroon midmidu soo qaato 16-kii bisha lagu dhawaaqay oo maxkamadda suuriga ku dhawaaqday 17-kii bishaba waxaa hadlay garyaqaanka guud horta ummadda aan u bayaamiye garyaqaanka guud ummadda aan u tafsiire waa looyerka xukuumadda wuxuu ku hadlayna wuxuu ku matalaa xukuumadda 17-kii bishuu hadlay waxa uu tafsiir khaldan ka bixiyey iyo faham khaldan qaraarka maxkamadda haddaba annaga ummadda u sheegaynay ee qaraarka maxkamaddu wuxuu si cad u sheegay in mudaxileedka xisbiyada qaranku uu 10 sano yahay xeerfoodhiin qodobkiisa afraad firqadiisa 3aad xarafkiisa ra wuxuu si cad u sheegayaa in mudaxileedka xisbiyadu 26-ka diseembarku uu ku eegiyey haddii 25-ka bisha ay doorasho ku beegato soo 26-ka diseembar hadday 25-ka noqoto iyagaa xaq u leh inay galaan waa xuquuq aasaasiya oo xeerka qaranka iyo maxkamadda suurigu bay siiyeen cid ka qaadi kartaana ma jirto ama soo xaydxayta ama wax kala keena cid ka qaadi kartaa ma jirto xuquuqda haddaanu difaacin kari weyno xuquuqda xeerku nasiiye haddaanu xisbiyada mucaaradka nee haddaanu difaacin kari weyno xuquuqda shacabigaana ma difaaci karno ta doorashadana ma difaacan karno si cad baan u sheegay ta doorashadana ma difaacan karno waxaanu leenahay 8 bilood ka hor siduu Abubakar sheegay guddoomiyuhu ayaa diyaargarowga doorashada la doonayay March bisha 3aad ee sanadka ama February dhammaadkeeda waa inaanu aragnaa in loo qalab qaatay diyaargarowgii doorashooyinka diiwaangelinta haddii taa la arki waayena xisbiyada mucaaradka ay u taalla waxay yeelayaan arrintaa waqtigeeda ha la gaaro arrinta diiwaangelinta doorashooyinka xisbi ahaan diyaar baanu nahay horena waanu caddaynay waana taanu ku doodaynay xeerfoodhiin baanu ku doodaynay ayaa saxa waa kay maxkamadda sare qaraarisay bisha 6aad baa diiwaangelintiisu furmaya 26-ka bisha 6aad lagamana soo hormari karo xilligaasaanu sugaynaa haduu ilaahay ila diiwaangelinta laakiin March waxaa la rabaa diyaargarowgii doorashooyinka madaxtooyada in diyaargarowgeeda aan la arko oo loo qalab qaato hadday taasi dhici weydo xisbiyada mucaaradka ay u taalla hawshaas taa ku yar noqdo garyaqaanka guud waxaanu aaminsannahay inay shaqadiisu tahay inuu madaxweynaha ka eego xeerarka iyo shuruucda golaha wakiiladu soo gudbiyaan isla markaana markuu madaxweynuhu saxeexo u faafiyo waxaynu imanka ku aragnay dhaqan cusub madaxtooyadeenna dhaqankaasoo ay ka mid tahay taariikhda markii koowaad in la yidhaahdo golaha wakiiladu inay soo celiyaan in madaxweyne yidhaahda madaxweyne golihii wasiirada waqtigiisu uu kugu dhacay ee dib soo magacow inaynu aragno taariikhda markii koowaad xeer madaxweyne saxeexay oo ka hor imanaya dhaqanka iyo sharciga islaamka oo shacabigu diido la yidhi noo nalaguma dhaqayo mas-uuliyadda ciddii lahayd isagah maanta anugu haddaan isaga ahaan lahaa waan iscasili lahaa anugu waayo de mas-uuliyaddaydii baan ka isaga intaasaa igaga filan waxaan leeyahay mas-uuliyaddaada ka soo bax madaxtooyadana waa madaxtooyadii qaranka ee
وين وضل لنا هاي مدحونه ومدحوني قرنك حسبيه ذا معارض كوكم تلا شرفت القرن كودم بكم تلا وحي خلط ما تشعلنا نو وين لا سحار انت دبنا يعني وقدعين وكالون عضينيا وسعد عضينيا هاوشن انستوشن بالي اما هايد بالي هدي الديوان قلن قررتي يهدي دور شطهي هاي ذالي سبب أنه وان واحد الله مطالو وحن لايه حكومة دا ديانك يدو خاكا قادين قرارك محكبة دا ايه ايه دكو عنو كل بقدارك صوقو عيساني وحن ذي لايه ايمان سدا وحير كي اوذت إلا ايمك وحاكو هذا شان قلوينك حكومة دا واحد الله إلا ايمك وحاكو هذا لان وحير كي لان ديجي هوستا ايه محكبة دا هوستا ديكتاي ayaa imka qaraar koodu wali tunka ay ku sitaan waxaan leeyahay ilaahay qalbiga haydi ka soo reebo xeer 21 uu idin ka dhintay ilaahay qalbiga haydi ka reeban leeyahay xukuumadda waxaan doonayaa in aan laba kelmadood ka ilaahdo wasiirka warfaafinta in dhawid buu wuxuu muuqday xogayaha warfaafinta xisbiga kulmiye ayuu u muuqday waxaan leeyahay dad ka jecelatay wasiirnimadii qaranka xogayaha warfaafinta kulmiye waan kugu soo dhaweeyayna laakiin waxa nasiib darro ah oo aan qarankan ka hari doonin in miiriyihii qaranka TV-gii qaranka warbaahintii qaranka abid intay Soomaaliland jirtay aad ka dhigtay hay'ad u adeegta xisbiga kulmiye aad iyo aad baan uga xumahay in shaqaalaha aan sharcigu u ogolayn inay ka hadlaan siyaasad ee xeerarka dalku u diiday inaan maalin banin tiraahdo hebel oo adiga ku qoran maanta waa nasiib darro weey kama xumin haddaad noqotay xogayaha warfaafinta kulmiye kama xumin laakiin hantida qaranka ka kaalay baan ku leeyahay oo kada hantida qaranka kada baan ku leeyahay oo sida xeerarka iyo shuruucda dalku u dhigay u daaban ku leeyahay waxaan ku soo gabagabeynaya xukuumadu waxaad mooda hadallada imika media ay la soo istaagiyeen inay yihiin hadallo saboola oo aan karaamadii iyo sharaftii iyo sharciga lagu wada hadli jiray ee axsaabtu ku wada hadli jirtay inay meel iska dhigeen annagu laakiin waxaan doonaynaa inaan qaranka u turano oo aanaanu gambarka soo qaadateen aanaanu idin la soo qaadan soo qaadan meena gambarka sidateen waaye idinka waxa idin ka dhimatay rajadii shacabiga ku hagilayeen baa idin ka dhimatay annaga laakiin rajadii baa nagu jirtaa gambarna soo qaadan mayno laakiin luqadaan idin kula hadlayna waa luqada sharciga waxaynu marayna 2022kii baynu marayna damdam iyo cagajiid iyo buuq iyo jahwareer cidna waxba lagaga qaadi maayo haddaa cirkaa u buudaan oo asoo noqotaan kulmiyuun baati wandhayna kuma dari kartaan wandhayna horowma soo dhigi kartaan sidaa xeerar ku sheegeen xeerkuna procedure buu leeyahay annaguna waxba kama bedeli karno idinkuna waxba kama bedeli kartaan saaxiibayaal waxaan idin leenahay ummada sixir bararku aafeeyay ee la daalaa dhacaysa quudatul daruuriga ee shidaalka cirka ku marayo ee isla hadlaya ee ka fikiraya caruurtaada maxaad bari siisaa buuqa ka daaya war buuqa ka daaya waxaa laga yaabaa maanta boqolkiiba 70 dadkeenu inaanay saddexda waqti wada helin ama laba waqti oo kamidaba helin dadka noocaas uma baahna buuq iyo inaan isku dul qabsano siyaasad keena ummada shidaalka ka jabiya sixir bararka ka jabiya halka laakiin ka barbaaraysa kuma jirto ku soo noqdo xeerarka dalka fahamkaas fahamka khaldan iyo jahwareerka iska daaya xubaydii soo kordhin mayso sumcadda qaranka leeyahay iyo sharaftu leeyahay ee la inagaga dayanayay geeska Afrika inagaga dayanayeen ha ku ciyaarina